شرف كوكو هاغوغا نعيد اضواء غن شرف كوكو هاغوغا هانتي انا دبلوماسي ما حد شان انا عرب بابا توحيدك كدوغا يحي سومالي لا كدومين انا نبض دعلك انا تال دايوس حنا يبا حقيره دلكايغا كما سو دغايو دايدا لما قياس كرم انت عادي يا بون فرحسناي وحن كل فرحتي لما قياس كرم تدمانتي اد باي دي سلام يا دياد بعد ما هتسنتي marka xalleenay aad bal Hussein Stadium 10 kamii ilaa tan ilaa timayna fadhiisan oo ma aragtay wal Hussein marka waxaan leeyahay Soomaaliland hadna waxaad kaga qayb qaadanaysa maanta adigu heesta bal nala wadaag hay aalankaagu waa hibo sharaf kugu hago gane ciidad waa hagan sharaf kugu hago gane hantiyey macaan waa midan hooy laga oranay yay macaan waamidan hooy laga oranay taa tiignaad iyad baan salaamay xalayood maadsantii idinkaad baad maadsantii islaan la jaanqaad shirkadda Telesom mahmul wahi ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar li ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121